بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحا عاوة جاليد الصوماليات يكون الودن كإنجريسكا أي كلان برورديق يدعو الله بريئة وقبتين ودن كان إنجريسكا هليي جيسي وحقرد أقون يهن محمد قنيري أفرح وكل انتي دالك الصوماليا محمد غنيره افرح الله ان حريستو قبرك الله ان نوريو الهي وحن كبرينا كتابكيس انو ميدكت كسيو واجعلينا ان الهي جعلادان الله كبرينا لكن تي الهي ايا ميشيدا لا يستخدمون ساعه ولا يستغفرون كل نفس داقه الموت انو محمد نو جوغ واجعلين لكن الهي نغ جعلاداي محمد غنيره افرح الهي ان حريستي جناسيو عاو هلكان وحا جوغا علماء الدينكي وحغردكي اقون يهندي رج يدمر لها الصوماليات عو كل كان أي جوجان أنت كلا نورك النجس الدعينا ين محمد غير الله النحريست قبرك الله النوري إلهي وحن كبري إن كتابك سينو مدي كسيو أننا جنا وصلنا في النين بيلان جوجنا محمد غير الدعينا ين إلهي نو أبري إن بريه سوري جوجتي نو أهان دونان محمد غير سال كل لوب منو وحن كعد سنة إن قرن كصوماليات يدلك الدولة ما مشاع الصوماليا ee aad u wanaagsan inay noogu calaamadeeyaan taariikh xusuusa oo wadale oo jidle oo xafadle maxamed qanyara afrax aad iyo aad u qaali noogu yahay waa wax garadkii soomaaliyeed soomaaliyo dhanna ay isugu mid u ahayd aad ayaan kaga mahadcelinayna waqtigii naqaaliga ah aad u soo horteen caawa tacsiid iyo baroor diiqda waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryaynaa adinkana inuu maarta qeyr idan la kulmiyo barnaamijkeena bilaabanayna aayadaha quraanka ku bilaabanayna وحن قرآن كان نوع قرين دونا شيخ محمد حسين عرالي شيخ محمد كسودو ولا لها قالي قفكي أنو عو حن جعل لها وقتك أنو إلا بيا غاميو حلقة أن جوغنا قرانيسان وحن جعلان لها إنا تسو كوبتان أدينكو آدم مهدسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام هي حتى مجلع الفجر. صدق الله العظيم. عادي هذا يوم بعد سيهاي شيخ محمد حسين عراله حدنا وحن ربا انان وعو قدوميه قدق قبان قابضا دعادان قروح ذا بضان رقية دومر اياه كسو شقيي ولسا افكو ذو حقوها اللي دونا عبد الرحمن معلن حسين وادو ذكرنا يسان عبد الرحمن قسلو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رونتي وحا فرحاد عن لسوكوبي كرين اياه ان ان عاوة ان اركو dad fara badan oo aad iyo aad wajiyo qurux badan tahay oo ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee aan rabno in aan caawa ugu duceyno Allah u naxariistee marxuum maxamed qanyara afrax oo dhawaan ku geeriyooday magaalada muqdisho. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigeena qaaliga aad inoo hurteen meelaha dhaadheer ka imaateen dadka ka yimid Bristol, Manchester iyo meelaha kale iyo guud ahaan dalka UK. Waan u mahadcelinayaa ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ina siiyo. waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha kale ee reer London oo runtii xafladan waqtigooda u soo horay inay ka soo qayb galaan kulankan ducada ah ee aan maxamed qanyare aan ugu duceyneyno insha Allah ta'ala. waxaan idinka rajaynayaa inaad adinkana sidoo kale aad u duceysaan wabillahi tawfiq. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga qaban qaabada cabdiraxmaan macalin. haddana waxaad ila soo dhaweysaan suldaan maxamed xuseen. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. محمد غنيرة أفرح الله ونعرفه. محمد غنيرة أفرح كل سجال بقول أفرتي كودي وكل شيء دقمة الدري اللي يراهدو دكسيجي سقران كا وعو قصة دكسيجي سقران كا وعو هاي دري وعو قصة بهاي كنت ميدي وحوي ميدي دلكا مجالة مقدسه كل سجال بقول سيد ده اللي حدا كوا وعو قرت عيدك بوليس كصوماليات هالكاس أو كوجاري maamul muxuu ahay maamulaha maamulka lacagta oo qayb ka mid ah ka noqday kadib waxa uu wareegay dhinacaas iyo wadanka Kenya wuxuu noqday ganacsade
كمبني جيل ديجي دي سبيدوي اي كمبني يالكل تود ايي لهاين وحو نوقدي سياسه سوماليا ددك جيلا كدب 92 ايو اسو وريغي كودي اسو وريغي مغالده مقدشو انتا كدب وحو اها ددك فركوتيرسكا هاي او سوماليا واخ بدن كسو قبتي او مخو هاي ديب بدن اسو مري وهو soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha dawladda Cali Mahdi waxa uu soo noqday wasiirkii maxuu ahaay kaloomaysiga qeyraadka badde dawladda Cabdi Qasim waxa uu soo noqday nin u tartamay madaxweynenimada oo ka gaaray jagadal saddexaad meeyad masalabaad waxa uu soo noqday maxuu ahaa xil dhiban qaran baarlamaanka sagaalad iyo wasiirka amniga wasaaradda amniga ninka lagu bilaabo wasiir ay ugu horeeyeen uu ahaa kadib baarlamaanka sagaalad oo ka sideedad oo ahaa sagaalad oo ka qayb ka mid noqday xaruun dartiis ayuu kam wuxuu ahaay ka fadhiistay markuu sanad joogay allah u naxariisto ilaahay baa naga jaclaaday anaguna inaan u duceyno ayaan wuxuu ahaay meesha u nimiday waqti marka lama hayo waqti oo dheer oo taariikh inta ka sii dheer la sii galo laakiin wuxuu ahaay nin aan muxuu ahaa leh muxuu ahaay isla weyni oo ku faana Soomaalinimada oo qarankiisa muxuu ahaay ku faana oo aan dalalka oo aan caada qaata ahayn oo dalalka diriska u dhaageen iyo kuwa kale toodba oo muxuu ahaay Soomaalidu inay deeqdo intaas jacal u ahaa wax ka weyn oo maxaad sheegi karnaa ma jirto waana mahadsantiin sida aad u soo qabshay qayb gashay xafladda maxay wax badan ku dirdiri jiray laakiin caaw ku diri maayo waa tacsi aad baan idinku mahad celinaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad ayuu mahadsanyahay suldaan maxamed xuseen oo nooga sheekeyay taariikhda geesiga aan jecelayn ee ilaahay naga qaatay maxamed qanyar afrax waxaan rabaa haddana inaan ila soo dhaweeyaan odayaasha Soomaaliyeed oo ay kamid tahay yaasiin bulsho oo macruufa ku soo dhaw yaasiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون أضاق إني أما مارتي وإيلك إني مارت الله ونحرسته محمد أفرح قنيري أنا أقول هذا مقع إيقا مقع مارت قولها قورتية قولها دقنك مقع علماء الدينك مقع إسبورتك مقع مارت محوها لمان إنت مارت وحقرته قرشله لما مره وان اسكو اوردنا ما قدت غرشده له اما نحريس ولي كو دنبس ما قود انا كو حدلايو وحن لا ان الله وان الله راجعون الله ونحريست الله وحا غره كرتان تاريخ اللي يرو لا شيكيه عروت لما شيغن وحا لو شيغ لايا شرقي مغرب كلا جيره تريدو ولا شيغ لايا مركو الى الله مهدي سو قنيار بدن وا جوغاه اودغ و حفيد جير كو حفيد الله كدغ اودغ و حفيد جير كو حفيد الله كدغ وحن لا الله ونحريستو adduunkan waa laga tagaa nin walba maalin kasta maalin soo tagaa hadii adduunkan la joogay noo maxamed aad joogi lahaa ama anbiyaadii ama rusushii ka horaysay joogi lahayd sidaa darteed anigu aad ugu mahadcelinayo ilaahay ka sokow dadkii gudiga ahaayo meeshan abaabulay ee isku day inay abaabulaan inay walaalkood maarta muxuu ahaa allah u naxariiste ee qiimaha lahaa inay u dhigaan maarta in aan macna u tacsiino ehelkiisii oo aan awood u yeelano inaan maarta aan u marin hawada anagu aan dadkeena UK aw halkan waxa fadhida UK maxay la waxaan arkay dad ka socda Birmingham dad Bristol ka socdo dad Manchester dad Luton ka socdo yaa intaas waxa fahmaysaa in la jecla marka waxaan rajaynayaa bidna ka walaalkeen waa naga tagay taariikh in laga sii sheekeyo ma aha laakiin hadda Allah u naxariisan leenahay su'aalahaana Allah u fududay su'aalahaana Allah u fududay su'aalahaana u fududay ilaahay waxaan ka barinayaa xoodkii noo maxamed inuu Allah ka dhigo wuxuu ka tagayna waxa muhiim ah waxa ilaali jir inuu ilaaliyaan ilaahay ha tuso awladdiis meeshii joogan ku xariisho xariis isku tolna Allah ka dhigo inta barnaamijkan soo dhigto walaalnimada iyo dhiga spirit walnimada ay qaadana waxaan rajaynayaa maanta waxa ka dambeeyay in la ogaado waxa fiican qofka bini'aadamka intuu nool yahayna in la qiimeeyo qofka intuu markuu dhinta aad u jecelna horta inaan aad u amaano laakiin waxa fiican walaalka intuu xanuunsan horta inaan booqano caaw inta walaal fadhidaan culimahan u hadlaayo qofka ziyaaradeeda ciyaar ma nabigu waxa uu yiri salaatu salaam ila ila marka uu yiri daarta adoonkaygu in ay aragto qofka buka walaalkaada booqo qofka walaalka oo maarta muxuu xanuunsan maarta booqo qofka oo qaajaysan walaalka wax si waxaan ku jirnaa bilihi muharramka ahay 12 bilood oo ilaahay subhanahu wa ta'ala
oo ilaahay quraankiisa noogu sheegay 12 shahr afarta muxrimkan ku jirnaa marxadiis ilaahay subxaana wa taala garabkiisa midig allah ka sii jannada anagana waxaan rajaynayaa ku isku dayo ee dhowr inuu allah naga dhigo waana maasantay jazaakallahu khayr inta su'aalaha waxaan waxaan leenahay waa bishan allah idin biro waxaan rajaynaynaa inaan inta in kasti badan aan bilno hadda insha allah waxaan rajaynaynaa ummadda waa joogta oo intan waa labaynti laakiin waxaan rajaynaynaa biidni ilaahi alkariim qalbiga subxaana wa taala in isku furo la iscafiyo walaalkeen ma cafisan walaalkeen qayar ma cafisan ilaa jannada firdowsa ka waraabi inta idinkan ma iscafisan ilaah anagana aan cafiyo anagana ilaahay maar siyaaradan soo siyaarna walaalkay aan rabni inaan u tacsiinana iyo ehelka xamarjiya si loo duugo halkada qasi qarnaa loo duugay madaxweynihii dalka ra-iisul wasaarihii dalka kulli waa ka wada hadleen way ka tacsiyeyna dowladdiyaa ka tacsiyeysa anagana waa ka tacsiyeynayna xaqna saana waa inaan tacsiyeyno awlaadiisa inta joogtan allah ku nabadyeelo kuwa xagga joogna allah ku nabadyeel inta maqan allah ku nabadyeelo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aad ayuu mahadsan yahay yaasiin bulsho kulankaani caawa waa duco aan u ducaynayna allah u naxariiste haliyey maxamed qanyare afrax ugana tacsiyeynayna ummadda soomaaliyeed iyo caruurtiisii iyo xaasaskii uu ka tegey ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas samir iyo iimaan ka siiyo walaalka qaaliga nagu ah ee soomaaliya ay wada jeclay haddana waxaa ila soo dhaweysaan maxamed cabdi ciise assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intii dhimatay allah u naxariisto khaasatan ee walaalkayna maxamed qanyare afrax allah u naxariisto ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo annagana gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo nin ragoo ahaa anugu waa aqiinay maqliguma ahaa nin ragoo ahaa oo wadani ah oo yacni sharaf badan buu ahaa oo ka xishooda waxa xun ka xishooda kamana weligiisna kama wareegan runta waxay runta uu sheegi jiray nin aada u sharaf badan buu ahaa ilaahay baa ma garanaysaa oofsaday ilaahayna ma garanaysaa sida sharafka badan oo soomaaliya ay u sagootiday waa daawanaynay annaguna waa sagootinaynaa ma garanaysaa ilaahay walaalkayna ha u naxariisto qabrigiisa allah u waasiciyo annagana gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo ubadku ka tagana ilaahay ma garanaysaa ilaahay ma garanaysaa ha caawiyo isiga cidna yacni ma garanaysaa ilaahay waxba looma sheego isiga ayaa oofsaday intii ka hartana isigaa yaqaan qaabku yani maganaysaa u wajahi doono ilaahayse waxaan ka baryaynaa wax khayrka baan ka baryaynaa dadka uu ka baxay oo walaalaha ah oo annaga aanu ku jirno samir iimaan allah naga wada siiyo samir iimaan allah naga siiyo ilaahay ma garanaysaa sidaasaan ka baryaynaa adigkana ma garanaysaa cafiya masaabax inaad tiraahiin annaguna waa cafinay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aad ayuu mahadsan yahay adeer maxamed haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan barnaamijka waxaa ka soo qayb galay dadkii dadka ugu sharafta badnaa ugu qaalisanaa uguna waxgaradsanaa haddana waxaan rabaa kaalintii haweenka inaa u leexdo oo ka soo qayb galay tacsidan guddoomiyaha haweenka jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka ingiriiska qaali xasan cadow ku soo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun runtii anoo ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda soomaaliyeed ee u k waxaan caawa halkan isugu nimid inaan macnaha u barardiiqno inaan u tacsiidayno halyeey qaran ah oo naga geeriyooday kuna geeriyooday magaalo madaxda dalka soomaaliya ee muqdisho mudane maxamed qanyare afrax oo runtii ahaa nin halyeey ah hadalkiisa caddaa shacabka soomaaliyeedna mug iyo miisaan kulahaa waxaan leenahay ilaahayga rabbi subxaana wa tacaala ahay jannata firdowsi gurigiisa allaha ka dhigo marti la jecel yahay allaha ka dhigo nin aan jecelnaha oo qaali nagu ah ayuu ahaa laakiin rabbi subxaana wa tacaala naga jeclaaday marti la jecel yahay allaha ka dhigo qabrigiisana waasic allaha uga dhigo eheladii iyo qaraabadii iyo beeshii uu ka tegayo shacbiga soomaaliyeedna ilaahay sabar iyo iimaan saadiq allaha ka siiyo runtii waxa waaye shacabka soomaaliyeed aada iyo aada ayaan ugu hambalyeynayaa aan ugu mahadcelinayaa runtii nin halyeey ah oo qaali ah oo dalka iyo dadka qiimo ku leh maadaama uu ahaa inaan meel kasta isaga nimaado inaan weynayno inaan u duceyno inaan mar walba aan xusuusano waa wax macnaha waajib ah waaye waxaan leenahay maxamed qanyare afrax wuxuu ahaa nin oday wuxuu ahaa oda soomaaliyeed wuxuu ahaa oda nabadoon ah runtii dalka iyo dadka
قيمة في عنو كسوق دبو شين سين ندي هنقطة قرن ممر كلا قليلاي شركة عرتوك على شركة لجوقة بناي كي مجاتي مال والبو كشقي أذاك مركة إلهي وحن لنا هاي أذاك قالي أنا جت جي إلهي قبر جيس واسحة وقديقو أنا جن محبذي سأله أنا قبو جيو سقاسنا وحن وجو تعسيرينا يا أهل كي قرابذي عررتي وكت جي إلهي نوحن كبر يا عررتاسو إنا النقدان سيد أبو هذا وهاي وايد لا يصرع مجرت لك إلهي وحن كبر إنا وجدك يا هلجنك يا جسنا مذي لقوي قيني إلهي إنه كفض ليالو كل جينا ونيد ما هذا علينا يا إلهي هون حريست إنا لله وإنا إليه راجعون وحنقص عن ربا إنا أنا كتجن أنا حصه وسطنا كحريقه ضدك ما أنت هورشان أو إسكو كان كاني جوجشان قروح ذا بدلنا دقي ملك استنا باي تلفون أنت ناقص وعن جهودك إن جلينا وحلينا جسك الله وجزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه هذا يوم أصنتهاي قال حسن عدو ولا ليال عاو حنجونا وبرورديق وقتكم وجابين هاي أدينكوا عادوا مع صن ولا لها شرفت بدلنا وعاو وقتك هاي لسه جابين حتى نوحان ربعينا لسه دويسان قدومي عوين كخرنك سوماليات نظيفه كسرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عاوة وحن هلكان السقوء معنا يكون دعاء الله سمعنا يه حليا يقرن أبا الصوماليات ودني الصوماليات هل جماعة قرن إن أدير محمد قنيرة أفرح أو أن لنا نهاي كسوقيب قلكي ولا ليه كلن كان كسوقيب قلي أو أقول يمي صومالي نمو قرن نمو إياه من نمو جعيل أمة الصوماليات هذا يعني أقول هذا علينا يا guddiga soo qab qaybiyay xafladan ama kulankan ducada ah ayadoo waliba ay dhiman tahay in waxyaabaha badnaa ee loogu talagalay odayaasha ay wali dhiman yihiin iyo dhalinyaradii waxaan leenahay samir iyo iimaan waxaan naga tagay haliyay qaran ee nabadoon Soomaaliyeed nin aad loo wada jeclaa anaga dhan aan jecleen ku dayasho mudan sida laga dhawaajiyayna in aan wax la taaban karo ama taalo ama jid loogu magac daro إن قنيرة أفرح إن شاء الله سيد أن رجينا إنه وحنا سجارة وتعسينا يا أمد الصوماليات من ماذا يقرن ماذا جعل ما دام وهل يي صومالي نجت جاي سقرن ما لودو جاي سيد وكده وجه ياسين بولشو ماذا حوينا هالدولة الفدرال كا رئيس الوزراء الدولة الفدرال كا يدمان حكومة دي حل دبانة أن أد أقوم هذا علينا إنه سيد لو عصي oo sharafta badneed oo quruxda badneed oo anaga dhan naqancisay dawladdeena sharafta badan ay ku mahadsan tahay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa meediyaasha ka soo qayb galay iyo waliba gudiga soo qaban qaabiyay oo walaalkay wariye Cabdiraxmaan ugu horeeyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan leenahay dhamaan samir iyo iimaan umada Soomaaliyeed inaan ugu wada duceyno ayaan caaw halkaan u imaanay gaar ahaan familka uu ka tagay caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa aad baan uga tacsiyeynayna waana dhamaantiin waxaan leeyahay sidaad ugu soo qayb gashaan ducadan ilaahay ha nooga dhigo duco ilaahay noogu aqbalo sida aan adir qanyare ugu wada duceynayno insha Allah waa maasantiin dhamaantiin inta ka soo qayb gashay haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Saytuun Saalax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan inta ka soo qayb gashay weelasha qaaliga nagu ah gabdhaha quruxda badan inna lillahi wa inna raji'un ayaan leeyahay maxamed qanyar aniga maanta ma baranin shalayna ma baranin ila yaraantayda dayr african isla aheen marka waxaan leeyahay marka allah u naxariisto hadda maanta xaawo gabadhii uu qabay iyo gabadheedii baa jooga faiza maxamed qanyar oo garabkayga taagan marka maasha allah waan u tacsiyeenaya abdulli oo naga maqan asagana oo soomaaliya jira oo umadii aan isla soo korne ah iyo asxaabta iyo dadkii xasan qanyare ayaan asagana tacsi uga diraya halkaas iyo caruurtiisa oo dhan iyo ehelka iyo qaraabada marka inna lillahi wa inna raji'un ayaan leeyahay allah u naxariisto qabrigiisa allah u nuursho kitaabkiisiina gacanta midig allah ka siiyo weelasha uu dhalo insha allah bismillaah kariim marka waxan tacsi leeyahay xaawa bay macaanto allah u naxariisto anaga dhanbu naga dhintay soomaali oo dhanbu ka dhintay faiza maxamed qanyar abaayo waxan ku leeyahay adigana habar yar iyo eedo kulli waan sunnahay maasha allah ayaan leeyahay allah u naxariisto aabo kitaabkiisa midig allah ha siiyo marka kulligeena waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lama soo koobi karo hadaladiisoo dhan hadana waxay la soo dhaweysaan axmed warsame ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilaahi raji'un
إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون نحرستي جنا الله كورابيو قبر جيسنا الله واسعيو كتاب جيسنا ملكت الله كسيو محمد أفرح قنيرة وهاوي أن مدو نمبا وحليل علبة دولي بالي المركز تليري هدي عدو قال قفته يعني الله سوى رسالة الويدين وحيهاي هدي الويدية وكسوه اسكلايا أنا قال المحسن غيره المحسن حسن المها ودلي أبتيبان واحد عادر تبى هذا شقار عادر تلاح مي هذا شيء هندي كوري بعد شيء شنتي قبل هذا وده بس حسن غيره and محمد غيره أنا واحد برتاي 84 نيروبي ما وده شغني محمد غيره 1984 ده كله صوت الحلاي وكم يدهانو وبرج مساكدو كده عادي رجل السعودية معنا هامر كل سوت الحيلة هي أنا مركب حبسي كصباحي. أنت كده بيسنا هل هي قرن بوها ولا هي قرن وحها؟ سو ما لدو وحوت قرن أفشيلك أفشيلك معنا وحلو لوجود حيان ملين هي. هذا الك كنت يوكل شيء كتري. مركب ودمعه إنه قف هذا الشيء هو. تذكر سياسة ده كبير بيرة أول لحلا حدا مصنعين وحها نين كنت تشعل آدي أدو تشعل. aan runtii u sheegay jiray iyo waxa ay qeyrku u sheegay jiray ilaahay waxaanu gabarinay ilaahay inuu jaasadeeda siiyo aan malaayuuna isoo dhaweeyaan qiyaamahan lagu soo dhaweeyo jannada ilaahay taasoo gabarayna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un baan ku xigsinayna assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay axmed warsame walaalaha gadaalka yimidna waa soo dhaweeyneyna caawa looma kala marna الله أن حريست تعسيدا يبرر ديق دعنو سمينا محمد غنيرة أفرح هذا وحيل سود ويسان بريرة علي إنه كسود وهذا الكان إن الله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت أن وحن السجن مدوا تعسي تعسينا سيد دبا سدح شيء أيام مهمة إن ليسمى هذا عليكم مجر تماشى maxay yeelay qofku wuxuu u yimid tacsida ilaahay ba ajir ka siinaya mahadnaq uma baahna waxa loo baahan yahay marxuumka in loo duceeyo sida ay ku bilaabatay oo loogu duceynayay qodobka labaad in laga sabar siiyo ahalkii iyo dadkii oo ka tagay ta saddexaad marka waxa waaye adiga inaad ku xasuusatid biri inay kuu dambayso meesha oo maray oo aadan ka dambaynayn muddo oon yar ma ogiyin waxaan leeyahay marka maxamed qanyare afrax ilaahay ha u naxariisto kitaabkiisa midigta allaha ka siiyo aan ahalkii iyo ummadii oo ka baxay ee Soomaaliyeed iyo qoyskiisa hoosana iyo dhammaan ummada Soomaaliyeedna samir jamiil ah Allah ka siiyo anagana waxaan leenahay Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo oo ma aragtay yani gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo ha loo duceeyo maanta kaliya ma aha ducadu ilaam inta aan meeshaan joogno iyo inta ducadaas ayaa wax u tareysa marka walaalayaal waqtigu waa gaaban yahay ilaahay ha u naxariisto inaan ilaaha wa inaa ilayhi raaji'un wa billahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu waxaan rabaa hadda inaan waco walaal qaali ah maxamed qanyare afraxna wax badan yaqaanay soona wada shaqeeyeen taariikhdiisana aad iyo aad u haya waa saaxiibkan cabdulqaadir speedway inuu kusoo dhawaadaan jeclahay السلام عليكم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الله ونحرست محمد غيري أفرح أنت أنا قان وأن مسلم أو مسلمة كوين جسنا لنا صور شقيه مدرر وحان مرك إلهي أكبري إن إلهي شندي جيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هذه يوم ما تسيني هاي هذا نوح ربعنا إلى سلو ويسان. مريم محمد جمعالي مريم جعيل
بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون عاو هل كان هذا الكمجر إلهي نحرست جناك ورابيو ولكن محمد غير أفرح تحسيدي سيان عاو هل كان لندن وجوغنا ضدك شرفت بضن مرتدة عاو كسو قيب قلي إذن كان أدي أد أيد ما تنتهين إلهي غير كان نوض وافجيو أنت دي مطولن الله ونحرسته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هذا يوم حسنت هاي ماما مريم وحد هذا إلى سدوي سان عبد الرزاق برليك. إنا لله وإنا إليه راجعون وحالك سكون بيت برودي تعسي محمد غير أفرح هلي قرن كتب كيس بيدك الله كسيو كسوق بقلاشنا وحن كفر حسنا هاي إن أي صفي عن سوب بحيين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا يوم أتسيء حدنا وحن ربعنا إلى سدويسان حاج محمد حسن. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون لبا هانتي وح كدري مايو انتي هوري وياش إشيغان تاريخ دي محمد قنير إيو وحي لغو أغاية محمد قنير أنا وحان إسبرنا مدر دير ولغا جو لحدين سدح دي أنا إسبرنا محمد قنير وحو أهاي نين توليد وهاي نين وحو أهاي صومالي أنفعي نين وحو أهاي نفتيز أنفعي نين تدكيز أنفعي وهاي محمد صومال المد محمد قنير الله أنه حريص محمد قنير وحو كتغي أوبط يهيلو يأسر انتبه marka waxaan ka rabnaa maxamed qayr heladiisi ama usrada ilmihiisi sidii maxamed qayr ahaay inuu noqdo barkay maxamed qayr wuxuu isku xariiray dad badan oo connection lahay saaxibo heelo asxaab intaba marka inta inay xariirshaan ayaa laga rabaa maxamed qayr afrax allah ka dhigo marti la jecel yahay ninka sanad waa dhimanaya maxamed waxaan ognahay maanta meesha aan joogno biri ma joogno kuwa naga weynana ma joogan kuwa naga yarna ma joogan marka allah uu naxariisto أنا كان صبر الله نجسيه وحن أقول هاي محمد قير وحو هاي وحتلمان إيوه إن ير أو إنترودكشن أم با للشيبة نقول ما يكرم هاي نو وحو هاي بدن ننتي رب بدن نن أركتيفك نن فيشين وين لاي وهاي هم فيشين كأول هاي تليان جا وحورة وهم بربون أبي يدوس بهم إلهي تليس وقار وقو أنتي بين آدم كنا قشوس ميسا مركو قشيسي إنه قارين يالغيابا الغيابة مركا ama sirku waxa laga rabaa usradii uu ka tagay ilmihi iyo ubadkii yaa laga rabaa barkii inta uu xiriir jiray inay xiriirshaan laga rabaa asigana kitaabkiisa miqta Allah ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aadii uma tsiyay hadana waxaan rabaa inaad igu aan ila soo dhaweeyaan ilmi Hassan Quri bismillaahir rahmaanir rahiim adayaasha dhalinyarada aqoonyahanada dumarka kulligiin salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aniga ku hadlaya magaca magaalada Bristol waxaan tacsi tiiraaye la u direynaa qoyskii eeladii walaalkeen maxamed qayr afrax inaga geeriyooday kulligeen hadaan lahay ummada Soomaaliyeed gaar ahaan qaraabadiisa waxaan halkan maanta u imaan anaga wakiil ka ah magaalada Bristol ani iyo odayaal kale Birmingham ay imaadeen kulligeen walaalay London soo dhaweeyeen aad iyo aad ayay u mahadsantihiin ilaah baa mahadis kale السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا يوم ما تصنت هاي هذا نوعا ربع الله ونحرسته محمد غنيرة أفرح بتيه سنة إلى صدر ويسان وعاو كسو قيب قلي تعسيدة عبد الوهاب محمد عثمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وكوه الله يا مقع ابتياش محمد غنيرة أفرح كلته حواي تاريخ وحلا سوكو ما كربا كلته حلا ناي كتاب كيس قعدت بديت الله كسيو أنا جانا ما أعرف بعد قصي إلهي نم بعدي لكن ورالك محمد حسين سلوا حواه سلطانك تاريخ دي سوى كله تجوه مرحومك وحواه من كل شيء قري حرية دون أسوا إلا أبتقي سلوا حواه محمد فارح هلولي فرماجو اسمان جدي رجل بدنه اللي قالوا هالجماعة أركا وحواء الحمد لله شكرا وحنا قتك ولال غالية أنا يقول لك ولالك يا وها نحن لا كتاب كيس قعنت بدك تا الله كسيه أصدق بعد كيس الإله لما بادي أولاد أكتك لو حن فرع ما أنت محمد ورنا قتك وحنا قب هاي هاي والله بحياة صدق الجارية مر ولا بنا لو دعي أنا له المامن ولا أدر كيك نحن كسوك وإنا لله وإنا إليه راجعون عادي هذا يوم ما تسيه هاي
عبدالوهاب برنامجك وله يا جنتي يا جبجبدي عوا كلن كان دعاء مركب واحد ربعنا إلى سلويسان أدميرال محمد أفرو أنا هل كان إلى سلويسان وقصو قريب قال تعسيدا الله ونحرسته هل يي جيسي محمد قنيرة أفرح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون dadkii soo qaban qaabiyay tacsiidan iyo fadhiga noo soo qaban qaabiyay ayagana ajar Allah ka siiyo marxuumka caawu tacsi loo fadhiyana qabrigiisa waasa Allah uga dhigo anaga waxaan ka nimid magaalada Birmingham waa soo yaradahay aniga la raali ahado jidkaan waxa ku wareernay marka laakiin waan nimid marka waxaan leeyahay maxamed qaryare aniga lafteyda ma yareysto wax badan baan isnaqaana sagaashinkii laga soo bilaabay ilaa iyo haddii markuu tacabaanka ay waa shaqo jirnaa hata waa u tagi jiray marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu naxariisto qabrigiisa waasa Allah uga dhigo dadku ka tagen sabri iimaan iyo umada Soomaalida Allah ka siiyo marka insha Allah waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hal loo duceeyo hal la saamaxo hal la cafiyo qabrigiisa waasa Allah uga dhigo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa hadda ila soo dhaweeyaan Muuse Maxamed Cali si uu dhowr kelmado taasida uu yiraa Muuse waxaan suunaa waa Muuse bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi haw naxariisto maxamed qeyra afrax codkii ma la balaarto anagu waxaan ku filanahay duco iyo allabari in ilahi jannadi firdowsa ka waraabiyo in ilaahay su'aashiisa aakhira u fududeeyo in ilaahay halgankii dheeraa oo soo galay xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshadaba in ilaahay ku abaalmariyo intaasaan ugu duceyn karnaa ani magacayga Muuse la yiraahdaa Birmingham ka yimid odagii Maxamed Qayr afraxna si dhow ayaan isula shaqeyn jirnay muddo dheer inkastoo wax badan ay iga horeeyeen haddana intaan ka warqabo wuxuu ahaa nin nabadeed wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyay diwaanshiisinta nin ka soo shaqeeyay dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya oo dhan ay maanta to host joogto laakiin markii loo baahdana wuxuu ahaa nin hal adag oo go'aanka uu gaarayo cad yahay oo aan la gamban waxa uu rabana sheega waxa la xuna diida wixii la wanaagsan qaata waxyaabaha ugu waaweyn oo aan anigu shakhsiyan ka dhaxlay ama aan ka bartay waxa ka mid ah wuxuu yiri markii la isqabsado oo aad rag ishaysaan aan heshiino ha ka ogolaano yiri marka hore dhuntiisa isku qabsada horta dhuntii iday ha ku yiraahdo yiri marka hore markoo dhuntii iday ku yiraahdo ku daymayn aad tiraahdo markaas heshiisa imaan kara laakiin intaad aan isdayno aad joogto heshiis ma imaan karo macnaha waxaan ka wadaa haddii nabadda loo baahdana nin keeni karo ahay haddii hal adeega iyo go'aan gaarid loo baahdana nin keeni karo ahay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo idinkana inaad u ducaysaan oo haddii ilaahay ku idmaayo aad qalbigiisa iyo wanaagiisa iyo wanaagii uu sameeyey aad ku xustaan wixii deyn ku leh ama wax gaareena sida hore looga dalbaday inay cafiyaan haddii wax jiraana hadday wax jiraana waxaan diyaar u nahay aniga oo dadkii ugu dhowaay ka mid ah inaan ka xaalmariyo ama aan siiyo ama wixii ay dalbanayaan aan markaas aan ugu waafi yeelo marka arintaas waxaa la rabaa inaad ila qaadaan ducadaas inaad hal adeeggaas iyo wanaagaas ila qaataan waa ka rajaynayaa waana maasantihiin ilaahayna qeyr iyo xasanaha idinka siiyo inta aad soo timaadeen oo aad soo gaarteen oo aad inaad caawa halkan isugu timaadaan aad juhdigaas soo bixiseen waa ku maasantihiin ilaahayna ajir xasan alla idinka siiyo ducadana allah u aqbalo aad u duceynaysaan waana maasantihiin waxaa jooga meesha haddaan idiin sheego caawa xaaji maxamuud xayle geedi oo ah xaaski maxamed qanyar afrax iyo gabadhiisa faa'iista maxamed qanyare oo ah gabadhu isugu dhalay
يويل كده أو لا صعدة أو لا يراه ده مقعيسة أبو بكر وحكلو جوجا نللي راه سادام حسين قنيره وفهم الكهرر قنيره أفرح أبا الله ديك الصبر سيو تانكيو يدين ليين وما سنتين دتك كسو قيب قلي تعسيرا يدعى لنا أباها إنا آذان أقوم هاد علينا هاي الليين وأنا ما هاد سنتين آدي هذا يوم هاد سنتين وحان آدي دينك وعد صنايا إن اسمغ الوجرو عوى تعسيرا أنوها إنو الله ونحريسته محمد غير أفرح ضد بدنا كسو قيب قلي وحان جوغا أردي دي سي تهليل محمود وعوى هل كان جوغا بل سيعنا هاد المكرافون كو ديبين وحان ربا قنتي يقبق قبدا adinku aad u mahadsan ina ila soo dhaweeyaan nabadon maxamuud hayle liblaawe bismillaahir rahmaanir rahiim walaalkeena maxamed qanyara afrax ilaahay hoob naxariisto ilaahayna hoob dambi dhaafo ilaahayna ha cafiyo ilaahayna jinnada fardoos gurweysa allah ka dhigo maxamed ilaahay ummada قلب جودة أيوجع ليسيي جعلك أمدة أوجع ليسيينا سيدا يوجع لاين الله أوجع لادو سيدا الباب وجنة ولا ذهاي دتك لوجو أبال مريو محمد قير أفرح الله كدره أدون كان قف كستو قان جاره فوم بوحية فوم كاسو أبوجا أدمغشان أما كتابك maalinta aagare la soo keenayo maxamed qanyar kitabko adduunka foomko ku buuxiyay inta wanaagsaneed miisaanka aagare allah u saaro inta xumeedna allah ka cafiyo ducada soomaaliyeed iyo walaalaha jecelna allah u aqbalo qabrigiisa allah u nuuriyo qabrigiisa allah u waasiciyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantii buu idin salaamay umada soomaaliyeed waxa meesha jooga waxaa meesha isoo istaajiyay oo kaliya inaan ahay islaawgii beesha maxamed qayare uu ka dhashay runta markaad in sheego waxayna ii tahay farxad inaan idinkala soo qayb galo waxaan rabaa laba kelmadood kaliya inaan taabto maxamed qayare afrax wuxuu ahaa nin abaal loo hayo marka aan ka fiirino xilligii loo baahnaa ee aan haysanay wuxuu ahaa taas waa qof aad baan uga mahadcelinayaa dhammaantiinba waxaana idin leeyahay maxamed qayare allah u naxariisto jannada allah geeyo wixii uu noo qabtayna ninka ka caraysan ama maratay isheg caragelisay hanoo yimaad anaga ka xaal marinayna waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego maxamed qanyare afrax wuxuu ahaa ninkii ugu run sheegsanaa markii la yidhaahdo wixiina soo maray xilliyadiisii ninka ugu run sheegsanaa ee aan wax uu dabacsan yahay weligii been ka sheegin u ahaa aad baan idinkugu mahadcelinayaa sigana waxaan leeyahay ilaahay naxariista janno ha geeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu